maamulka degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha qayb cusub oo lagu soo kordhiyay saldhigga booliska degmadaasi kaasi oo loogu talagalay in lagu xiro dumarka talaabadan uu qaaday maamulka degmada hodan ayaa ah mid lagu hormarinayo xarumaha degmada ee loogu shaqeeyo bulshada degmadaasi munaasabadan xariirka ah oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka banaadir iyo taliyaasha ciidamada isla markaana qodobad ka jeediyay ayaa gudoomiye Cali Fahle ku boogaadiyay dadaalka iyo horumarka ay ku talaabsanayso degmada Hodan uu mas'uulka u ka yahay ugu horeen waxa madasha ka hadlay taliye ku xigeenka qaybta wali wacdeeg gaashaan la dhexe Isaaq Maxamed Cali kaasi oo ka warbixiyay xarunta xariiga laga jiray sidoo kale uu mahad celshay dhamaan inta ka qayb qaadatay galabta waxaan joognaa degmada Hodan gaar ahaan saldhigga booliska degmada waxaan mahad celinayaa gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo saraakiisha iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismahan hadda dhabarkeena ka muuqdo hadda aan dhagax dhignay muxuu ahaa hadda loo dhagax dhigay meeshaan dumarku awl waxay ku xirnaa jireen bannaankaas si loo ballaariyo xabsiga waxaa loo dhisay 200 iyo musqushood ku filan in dumarku meel seefa lagu xiro waa u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay bulshada ku dhaqan degmada Hodan ugu horreeya gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha saldhigga cusub oo markuu yimidba talaabada ugu horreysa u qaaday ay noqotay inuu muxuu ahaa xabsi u dhiso dumarka lagu soo xiro saldhigga xabsiyadana in muxuu ahaa dayactir lagu sameeyo run ahaantii magaaladan waxay u baahan tahay xabsiyo tugud waa soo bateen argixisoo muxuu ahaa si xabsiyadana loo dayactiro oo ay u helaan xabsi dayactiran oo aan dhibaato ka soo gaarin maxaabiista aysan ku fikir karin arrintaas waa soo noqnoqotay marka waa u mahad celinayaa taliyaha saldhigga maasanta ugu dambeyn waxaa hadal ka soo xiray gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax isagoona tilmaamay in shir ay wada qaateen maamulka degmada iyo laamaha amniga uu taliyaha saldhigga ku soo bandhigay baahida loo qabo in la helo xabsi kaasi u gaar ah dumarka si gaar ahna loogu xanaaneeyo ugu dambeynna ka maamul ahaan ay ku guuleysteen inay xaliyaan baahidaasi runtii waan u mahad celinaa ciidanka booliska guud ahaan shaqada adag habeen iyo maalin ay ka hayaan gobolka banaadir gaar ahaan degmada Hodan oo ah runtii dee shaqo lagu diirsaday amnigaada aragteen ah ciidamada qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaataan laakiin dee booliska waxa u gaar ah dembiyadii iyo meelihii kiisasku ka dhacayeen waa oo dadka lagu kala ogaanayay waa saldhigga saldhiggii waxaa lagu xirayaa dad kala duwan qofku taytalku rabaa ahaado xilku rabaa ahaayo marka saldhigga la keeno oo dembiyadiisa la keeno waxaa la ogaanaa qaybtu yaa la gudbinaa dumarku waa hooyooyinkeen waa gabdhaheennii waa dadka ugu wanaagsan ee bulshada hooyo iyo aabo aan dhihi karno dalkan waxay soo tareen aan ogna sidaa darteed dumarkaas meel u gaara ayaga oo ay astaahilaan in lagu xiro in loo sameeyo waan aragnay waana ku ammaanaa taliyaha saldhigga markuu yimid taliye kastoo saldhig baahida ka jirta saldhigga ayuu degmada la wadaagaa degmadu waxay u taagan tahay iyo bulshada degmada deganna waxay u taagan tahay dee waa amniga waxay ku taagan tahay waxaa dadka bulshadii waa bulsho degan ammaankoodii laga shaqeynaa ayagii isdiriraaya argixisaa lasoo qabanaa meeshii la geyn lahaa ayaa laga rabaa sidaa darteed baahida ugu horreeyday taliyaha saldhiggu runtii wuxuu qabtay shir amni oo weyn ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha ammaanka ee degmadan ka shaqeeya gudoomiyaasha waaxyaha gudoomiyaasha laamaha ilaa tabeella shirka lagu soo qabtay ayaa wuxuu ka timid baahidii waxay ka timid uu soo hordhigay taliyaha saldhigga waxay ka timid in gabdhaha soomaaliyeed iyo dumarka soomaaliyeed ee saldhiggan lagu soo xiro ay u baahan yihiin meel lagu xanaaneeyo u baahan yihiin labadan qol oo loo qolo waaweyn ah oo barandadooda leh oo leh musqushooda u goonida ah si ay dumarku u helaan meel u gooniya oo ayaga keliya u go-an dumarka uma quuri karno inay ama bannaan joogaan ama roob ku do-o ama qolol maxay ahayto aan dayac tirnay in la dejiyo marka sidaa darteed degmada Hodan maadaama ay tahay degmada gobolashkeedu badan yahay dembiyana ay ka dhacaan
كل دوان هذا دنبيده قبضون كده أو دجالها صف مريكا يدريران هؤنك يعروت يوحد أنا يدريران نود ما دا ولا يستو دجال سرفين كا هبين كسمك الله صوغ بتون دوار اللي سكانا من الجيل هوا إنه مشوا دكتو كده كل كود الجلان سلاد دو دكتو كده مركب بوليس كوان حريس ده تليها بوليس كا يدق ماذا هذا يتليها قيبت يتلياش كلا هيدا كلا أمني وحي نتوسى يساسيد أي وبسليهين إنه يبلشدان أي كشقيان إسلاح قلك بلشدة بوليس كوا إسلاح قلك بلشدة سابت عداد ما أنت مجال مريس قفك مرتدى هم يلو هذا وعي وينو سليق بوليس كجلا سليق بوليس كانوا إنه كهلا ميلو صاحدو ميلو كتو كدو ميلو محيه هيتو أو دجنادين وكهلا وعي سألت كيا كيال بيرتان وروح بنا كل احتال أو جدا سليق ودي عترين لكن هواينك باهيدا نوتي وحواي هواينك إني سميلة أغلمان عن سليق لهين سليق مركا إن حبسها سواينك أقول ده إن ده حبسية كليلين مركي دمبيدو ده هلان إيو عاس ميلا كلا لوسي قدوية محكمة ده إيو حبسية كحبسية ده حي ميلا لوسي قدوية دهنا لكن إنتي نالي جوغان داد كيني ما دابع إيهين إن أنا نغو كاشانا إينا خايبها كلا دواني بلشادة دقمة ده هضن ونغو ما هاد علنا إيو قدوم واحد يد هادو نالي جو قدومي واحد أكتوبر إن أنا كخايب غادانو إن أنا لسنو قلال كان بوليس كون هرمود نوغيهين أن داي عترنو قلال كالا هادا هادي جيران قلال biyo daadinaya ama maxabiistu waa de waa qof maxbuus oo dawladda u xiran oo inuu helo meel ku wanaagsan inuu helo ciriiri jira marka saliga baahidiis waxay la mid tahay degmada baahideed ayaa nur xirsi shabeela tv muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan أفركون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة